السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل طبعا وانا اسند وادي انا البادن كجوكتان ما انت وصوب احنا سوحنا ما انت صوب احنا انا تقوم قايد عصريا او كتال مغالدا مقدشو غارهان اغار كثير روما مغالدا واي دلنيرد مقدشي او ياشا مقدشي عيالك مقدشي او ياشا مقدشي اي مادان تاسو اي كباريان اي كشهيان اي كعنجيريان ما انت حربنا انا انكنا قايب كنقوم ضدك قايدان صوب وغضو way muqaddam oo muqaad taariikhiya oo muqaadaha ee meelaha ugu yaalo kale way ka caasirsan tahay way waxa laga helaa wax walba aad doonaysid in naftirkaaga ma taayo qaajahayso go si aad u heshid cunno fresh ah oo si fiican loo sameeyay hey muqaadan galayna gudeeda kulayta waa arki doontaa wax walba sida loo sameeynaayo baarka xata waa arki doontaa in adiga naftirkaaga markaas ay baahi ku qoon doontaa soo bix doontaa hadda magaalada gaashayso buluug ku jirto فحتى قالي بنانك جدنا دائما ما حنسوق المقاعد الجديدة هذا هذا حن نجوا على وضع اليراء وكجرا هوش هذا أو كراسان إنه لما نبقى هذا هو أسوأ السمعين أيوة سيدا جدا بير وقتها سوء جدا بير كي أسوكو هذا الكينة يا يا بحس سمعين أيام كلا جرت أكل كينة أيام كلا جروين هذا qaybtan waa jirtaankii qaybtan waa qaybtii la jiray qaybtan waa qaybihii la sameeyay oo adeedan aansan loo sameeyay waxaan dabka saan waa loo saaraa okay haddu marka cuntid adeedan waxa waa fresh naqnaysa waayo waxyaabo dabiici ah oo qofka proteinkiisa soo aan wax u taraayo oo vitamin C iyo vitamin B iyo vitamin G hadda laga helayo marka naftirka waxaan jeclaan lahaa dheereeda joogto waad jeceshahay inaad kan ku quraacato raaxa iyaasa asoo oo dibi inaan ruugo marka asxaabta qaaliga waxaan leeyahay yaan la moogaan maqaayadan naftirkeyga waxaan ku day doonaa inaan qayb ka sameeyo waayo waxaan waa wax caadi ah naga xabbaara ku jirto kow labo saddex hal xabo waa cadiin ee ku salaa sadda afar xabo waa baarka hal cadiin oo ku dhex jiro cadiintaas daa cundid adi dhan waxaa naqanaysaa waa tahay adag maasan tahay qaybtan waa qaybtii lagu qaybta lakadiya inta waxaa ku jiro basashii xagga haddaa eegtana waa qaybtii lagu karinaaye oo asoo bisil laga soo dejinaaye dibka hadda ujeedana xagga socdo hagaajina waa ku socoto naftikeyga waa cun rabaa maanta waxaa rabaa inaan meeshan ka quraacdo oo arko sidoo kale waxaan rabaa inaan arko dhalinyarada ay usoo quraac karto meeshan sida maqaayadan u jeclaadeen waxaa ku kalifay waayo maqaayada iskama imaan qof walba qorsho ku imaado saaka guriga qorsho uga soo kacay ma jiro qof qorsho la-aan soo baxayo waaga marka uu beriyo markiiba inta imaanayo isinku barsa way u dhiman markiiba waa tahay iminka waxaa la keenay qayb cusub baarkan waa baar geelsa u jeeda baar iri maahan suu weyn waa u jeedaa asigana dibka ayaa la saari rabaa oo hadda ayaa waxaa la rabaa in la sameeyo dibka inta la saaro lasoo dubo lagu keeno asigoo hi class oo mac aad cunaysaa marka qaybtan waa u jeedaan qaybtan waa aragteen
markaas xaafta qaliye ee aninkana waa un doona ee sidoo kale waxaan u mahadcelinaa saaxiibka Cabdi Qadir Abu iyo walaalka Cagadahab oo ninkana la socdaa ee Cabdi Qadir Abu waa kameramanka ee iminka kamerada duubaya annoo xanaay walaalkii Cumar Keenan oo mar walba aad tiin ee wii subax saacan oo kale ma arkay laakiin maanta waxaan filayaa inaad aragtaan ee haa saan jidimo indiga taa waay iskale waay way hadda soo kacay aroorti hore waay maqaadaan een aroorti hore ilaa iyo 3 saac een waxaan sameeyaan dadku intaas ka faa'iideysan een hadda meelaha la fadhiisana dhan way buuxaan waay dadka ayaa hadaf meesha ku ah oo soo badanayo inta dadku soo batay meesha 3 saac lagu kala tagaa marka baarka kuna qalina waa baar fresh ah een hadalta ba ka tabay oo kulli hata wallahi oo kulli ay een hadda dhawa aan soo bixiyay adiga laga soo qaaday meshii een marka alaabtan waa alaab fresh ah qaybtan een fasmeenayo oo ruux sameenaya dad waa kala tuuloya waa la qaadaya een hadda hal qayba dhamaarto hadda hawshii inta lagu wadaa hawshan way ka duwan tahay hawshan waa biraa la sugaya hawshan qofka sidiisa lagu siinaya marka qaybtan waa ka hadda wuxuu bixinayaa alaabtii uu ku sugi ay hadda saxankii la soo dhiga xataa ma la arkayo waa la kala tuurayaa waa taas xaq qaaliye marka intaan in ka badan laga socon doonaan waa tahay daawadaasheena sharafti cisiga aan weyno waa qaybti gudaha soo galnay hadda ay qaybti waxaa lagu sameynayaa joogni oo lagu soo dubayay een hadda inta sa u jeedaan waxa safar een dhowr xabo oo baar ah in u jeedaan in jiir waxa la waxa hilibka een iyo kurs ma loo yaqaan ama cadiin sa u taqaano een waa ka dhan waa fresh een hadda la keenay hadda waxa la rabaa in la dubka dib la daangeeso la dubo dib ku kala saaro een sidoo kale qaybta aan dhulka waa qayb la jirjiray een intaan waa jiran tahay waa su'aal sidii loo sameeyay waaye een qaybtan hadda la sameyn rabaa oo hadda miiska la saaray gawaankay saaran yihiin waa halkan waa cadiin halkan waa baar een sidoo kale warkan waa baar geel saa inii sheegay een kan waa jiirkii ama hilibkii een asina waa la sameyn rabaa waay waxyaabaha een waxay yihiin dabiiciga oo kala maarmayn qofka een saa hore in kuu sheegana brotiinkiisa kor u qaadaan ba waxyaabaha qaar soo celiya marka nafaqadiisu waa dhamaystiran tahay een meeshaan een meesha mar hadda imaadid inaad barantaa jeclaalahay een haddii dadka dhawdhowday agagaarkan een fiirroome ku taalaa een agagaarkeeda een mar walba waxa soo quraacti doontaa een ansaaga elasiga soo kacay waxa aan rabaa in la fikiray meesha aan ka quraacdo waa arki doontaan een sidoo kale een meeshan wax walba oo ka helay canjeero rooti een maxaa lahay wax walba xataa mashaariic ka helay meeshan een oo qotar si fiican loo sameeyay marka daawadaashina waxaan leenahay een yaa meeshan la moogaanin oo aan laga dheeraanin mal walba u dhawow amar weyn soo dagsiin Roma le ku taala ba ku dhibees luq soo baxay laamin le dhac ku soo dhay hadii dhac ku soo dhay waa joogta ba waa ruuge waa tifi waa cunay marka asxaabta waxaan leeyahay hadhow commentba ku jeeda xog soo qorta baar wuligeen cun aan ba waa cunan le waxa asle soo qoray ku waa maxaa kala soo qorta baar waa ka saaxib hadii cun wuligaada cunay seen ku iri seen ku dhahay ma baar hada cunay een ana xataa baar waa cun jiray laakiin kan maanta inuu ila duunaado maleena marka asxaabta qaaliya oo sharafti xisiga iyo karaamada u heeno aan mar walba dartooda u soo kacno oo dhigilintooda aan ku soo badanaya qalbigayay dagto kama qusan karaye kama qusan karaye inay yaro qurxoon kama badanaya qalbigayay dagto kama qusan karaye wanka hela inanta ma aqana sababta aragayda farxad weyn rajogeedu wacana qurux weyo gabadha qalbigayga laabtayda magaceeda waan ku qoray lacanta abaayo malada hurdada habeen timahaaga dheerarka ilkahaaga qalinka oo waxa i qaado aan ka quusan waaye qurxoona inanta qosolkayda qurux weyn hadalkaydu macana hadalkaydu macana hadalkaydu macana inan yaro qurxoon kima badanaya qalbigayay tagto kama qusan karaye inan yaro qurxoon kima badanaya
aad isku diiwaangelisay kadibna geli baaswirkaaga cusub leh login. Markaad gudaha soo gasho kadibna user dheh oo dooro package paradise. Kadibna waxaa ku soo baxaya package-yada oo tusaale dooro $1 oo todobaadkii ah. Kadibna hubin samee oo isku hubi. Waxaa gelisaa baaswirkaaga account-ka. Kadibna sandi dheh ka bax app-ka. Kadibna mar kale dib ugu soo laabo dheh login. Kadibna waxaa ku soo baxaya baakajada Asal 24 OTT Mobile TV. Sikko sikko, na head sikko, sikko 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 sikko,